siyaasigii degan baa dalhonka abin karo dunku kuuri karo dawlad keenay kare hal la doorto farmaajo siyaasigii degan baa beeladoodi dhaxtaalo dawladooda saluugsan siyaasigii degan baa dagaalkooda qabojay hal la doorto farmaajo siyaasigii degan baa dawladaha hirdamaayo hubka duula samaystay siyaasigii degan baa marunka dabageeyay hal la doorto farmaajo siyaasigii degan baa marka diifitimaado shacabkiisa daryeela marka daadku yimaado dib jir hooy u sameeya dib jir hooy u sameeye hal la doorto farmaajo siyaasigii degan baa dacwadii ku timaada si qabow uga dooda siyaasigii degan baa deeradii laga sheego samir laabta ku daaha mucaaradkii degdegayay wax durayay isagaa u dulqaatay hal la doorto farmaajo intaasaan kaga baxaya mar xilliyo kale markaan taas ka gudbo dadka ninba waxaa la yidhi nabiyow ninba afshay kii ammaane marka aniga hadda dadkii dhihi lahaa maxaan oran lahaa meehiye maxaa tiri dadkii dhihi lahaayaan ahay marka insha allahu tacaala waxaan dareemaa maanta dhallinyarta soomaaliya in ay aragtay dantii dalka iyo diinta meeshay ku jirto ay arkeen in ay u tafaxitaan aadaad u mahadsan tihiin maxamed cabdullaahi farmaajo aniga waxaan leeyahay soomaaliya rasuulkii loo soo diri waa rasuul loo soo diri waa sababtoo ah wax badanaan aragnay soddonkan sano dhibaato badana aragnay aniga waxaan ka soo jeedaa gobolkii ee maanta shabeellaha dhexe ee jinka ugu dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo yiri farmaajo ii geeya marka habeenkii aan aragnay maxamed cabdullaahi farmaajo waxay ahayd aan isku barannay ra-iisul wasaaraha xilligii uu ahaa ilaa iyo haddana waa taageersannahay habeen iyo maalin sida hadda ay sheegayso gabadheenna annaga markaanu geedda waxay ku soo aruurtay cibaadada alle maxamed cabdullaahi farmaajo maalin walbaan shooshiyaalka aan ku dhahnaaye habeenkii 8 saac inta usoo kacno inta 15 inta ka dhiman dardaar waay 15 inta ka dhiman 8 saac habeenkii inta usoo kacno aan u duceyno maxamed sidii uu nagu soo noqon lahaa middeeda kale aniga hadda waxaan maqlaayey dadka in la leeyahay maxaa la dhihi jiray khudbadooyina bilaabahaya ee madaxweynayaasha ee musharaxiinta ah hadda musharaxiinta wixii sheegi lahayna maani la yaabanayo ilaa wixii sheegi lahay maxamed cabdullaahi farmaajaa qaatay haddii uu dalkii ciidamadii dalka soomaaliya geeska afrika waa geesayaashii soomaaliya ciidamadii qobkeedii haddii uu dhisay haddii ammaanadii loo dhiibtay ee 5 sano sideedii loogu yimid haddii uu shasheeyihii maanta sida gaarka ah qoorsagaarada noogu hayay naga celiyey haddii uu dalkeennii bilicdiisii uu soo celiyey aniga hadda wax kaloo la sheega lahaa habeeraatee malaha maxamed cabdullaahi farmaajo